maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Xaaji Axmed ayaa saaka aroornimadii hore olole nadaafadeed ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Sheekh iyo goobaha istiraatiijiga ah ee degmada Sheekh iyagoo ka duulaya xanuunada ka dhalan kara qashinka maadaama oo la galay xilli roobaad. horreeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Xaaji Axmed waxaanu bulshada ku wargeliyay inay bulshada meel uga soo wada jeestaan wixii bilixmo iyo caafimaad darraba ku keeni kara degmada Sheekh. في مارج waxaanu halkan ka shaqeynaynaa xashiishkii shalay iyo maanta iyo berito saddex raacisho ayaanu buraynaa xashiishkii si caafimaadka loo wanaajiyo laga hortagana wixii ka dhalan kara ee caafimaad darra magaalada oo dhan cagafyada sanadkiisa iskaga mashruuc hawl ballaaran oo ah sidii amarka madaxweynuhu ku bixiyay wasaaradda caafimaadkana noo soo mariyay amarka ayaanu maanta ololahan ballaarnay ilaa shalaytaan wadnay waana wadaynaa ilaa berito alxamdulillahi rabbil caalamiin waana waqtigii roobkuna waanu dul saaray waxaan doonaynaa si aan xashiishkuna u qoyin nadaafad darrana uga dhalanin inaanu dhammaystirno ilaa galabta ilaa aroorta haddii ilaahay yidhaaho. geesta kale waxaa isaguna ka hadlay xildhibaan maxamed diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu isaguna fariin u dilay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh islamarkaana ku wargeliyey bulshada in ay mar walba ku dadaalaan badqabka fayadhowrka deegaanka iyo bilicda degmada Sheekh. waata la sheegay cudurraduna wuxuunba ka dhalanayaan xashiishka dadka dhex yaala iyo weliba xilliga roobabka awalba haddaaya waxaan u lahayn inaanu caadan u lahayn inaanu marka roobku soo horo soo joogsado inaanu xashiishka magaalada ka dhammayno sababtoo ah xashiishku wuxuu badan yahay baco bicihiina biyaha markay ku qabsadaan dhulka inuu cudurro ka dhashaaba ayaa loo malaynayaa markaa ilaa shalay waanu wadnay ilaa maanta bisha 22 tahay ilaa 23 bisha waa ka dhamaystirayna magaalada xashiishka. marka dowladda hoose waxay soo xilqaantay oo ay horinaysaa qashinka goobihii lagu qabo annaguna waan la garab taaganahay waanaanu kala shaqeynaa marka waxaan leenahay dadweynaha qashinka sida uu sheegay Maxamed Saciid goobaha loogu talagalay dhiga ama ururiya jawaan iska ururiya ama foosto kadib si gaadhigu toddobaadka mar idin soo maro dabeedna idin ka qaado loo geeyo goobta loogu talagalay oo ah godka xashiishka kadibna halka gaadhigu geeyo marka lagu gubo si nadaafadda magaalada iyo caafimaadka iyo bilicda magaaladuba ay qurux badan. annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu waxaan sidaas iyo si kasii qurux badanba aanu ulaanba qaadi doono ugana shaqeyn doono qashinka magaalada. waa Mustafa Axmed Samakaab telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.